xajku waa rugniga shanaad ee islaamka waana cibaado u baahan diyaar garow buuxa gaar ahaan dhanka caafimaadka. sanadkan wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxay soo kordhisay in la hubiyo caafimaadka xaajiga ka hor safarkiisa, waana qasab inuu qofku wato shahaado caafimaad si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud ahaan xujayda gudanaysa waajibaadka alle. intaas kadib wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dalka ayaa u doortay Kaafi Hospital inuu ka mid noqdo xarumaha caafimaad ee bixin doona adeegyada ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed. isbitaalkan oo kaashanaya isbitaal goboleedka Jowhar ee Jowhar Regional Hospital ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay bixinta adeegyo caafimaad ee xujayda loo sameynayo, kuwa ay ka mid yihiin baaritaano caafimaad oo dhameystiran iyo bixinta shahaadada caafimaadka safarka. waxaana goobjoog ka ah furitaanka barnaamijka mas'uuliyiin ka socotay isbitaalka Kaafi ee Muqdisho ugu horeeyo Dr. Maxamuud Weheliyan, agaasimaha isbitaal goboleedka Jowhar, Dr. Isa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi iyo qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaal goboleedka Jowhar. ugu horeyn qaar ka mid ah xujayda loo sameeyay tijaabadan caafimaad ayaa bogaadiyey isla markaana Kaafi Hospital ku amaanay adeegyada uu soo dhaweeyay. maanta waxaa isugu nimid xujayda 2026 ka baxaysa Hirshabeelle qaasatan Jowhar. waxaa meeshaan maanta ku soo dhaweynaynaa ama daahfur aan ku sameynaynaa isbitaal goboleedka Jowhar iyo isbitaalka Kaafi oo iskaashatay. aad iyo aad ugu faraxsanahay, aniga farxad gaaray isii tahay barkii anoo ticket shubtay xamar aadi rabo ayaa lacagtayda dib leegu soo celiyaa la yiri waxaa imaanaya dhaqaatiir. aad iyo aad ugu faraxsanahay dhaqaatiirta maanta noo timid. soo dhawaada, gobolka waa gobolkiini, deegaanka waa deegaankiini. waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ilaa heer gobol iyo heer degmo madaxda Hirshabeelle iyo isbitaalaadka iskaashadeen oo noo yimideen, waana ajiibnay haddii ay nawceen, waana ka soo qayb galnay. Dr. Xasan Cali Indhay oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Jowhar isla markaana ku hadlayay afka isbitaalka, iyo sidoo kale Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Culuw oo ka mid ah dhaqaatiirta ayaa ka hadlay adeegyada ay heli doonaan xujayda sanadkan ka baxaysa Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. waxaan maanta sameynaynaa program ku saabsan inaan ogaano badqabka iyo caafimaadka xujayda Soomaaliyeed gaar ahaan xujayda ka baxayso gobolka Shabeellaha Dhexe. programkan waxaa fulinayo isbitaalka Kaafi, waxaan lagu fulinayaa isbitaalka Jowhar Regional Hospital. wuxuuna ku yimaaday dadaal ay sameeyeen maamulka isbitaalka iyo isbitaalka Kaafi oo iskaashaday si xujayda loogu fududeeyo in baaritaanadaas loo sameeyo. sidaa daraadeed waxaa la isla gartay in adeega loo dhaweeyo magaalada Jowhar loogu keeno shaqadana halkaan loogu qabto. intii shaqadaas ay socoto waxaa la idin sameyn doonaa baaritaano caafimaad oo kala duwan, ha ahaato shaybaarka dhiiqaadis, ha ahaato kombiyuutarro la idin marsiin doono, ha ahaato raajiyo, wax kasta oo loo baahan yahay adeega waxaa la idinkugu sameynayaa magaalada Jowhar gaar ahaan isbitaal goboleedka magaalada Jowhar.